madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seelici iyo wafdi hoggaaminaya oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa daahfuray mashruuca tamarta qoraxda ee loo yaqaan solar to ay Soomaaliland ka caawisay dawladda Imaaraadka Carabta gaar ahaan sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi Fund ee magaciisa loo soo gaabiyo ADFD mashruuca oo maanta laga daahfuray dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa lagu tilmaamay inuu gaarayo ilaa 7 megawatt xafladdii lagu daahfuray mashruucaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wasiirka tamarta iyo macdanta wasiirka horumarinta maaliyadda madaxda xisbiyada qaranka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe qaybaha kala duwan ee bulshada masuuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay dawladda Imaaraadka Carabta iyo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi Fund safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wakiilka Soomaaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ay dhawaan soo magacowday waxaan halkaas ugu horeyn soo dhaweeyay mashruucaasi masuuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera gaar ahaan duqa magaalada Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Haashi baahida dabeed ee u baahan tahay wax weeyaan mar kasta in la helo leerka ugu jaban inay hesho degmada Berbera sababtoo ah mustaqbalka iyo horumarka degmadan ka soo ifaya waxa gundhig u ah in la helo leer jaban. Ay xukuumaddu xoogga ugu saartay in ay muxuu ahaayey leer jaban oo qiimihiisu jaban yahay iyo intii u baahnayd oo bilaa cilada in la helo oo aan u malaynayo inay kow ka tahay oo xooggii la saaray oo suurto galay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madax kala duwan oo ka kala socotay shirkadihii ka qayb qaadanayay muddadii uu socday mashruucan dhinaca solarta oo ah mashruuca ugu weynaa ee laga hirgeliyo Soomaaliland sida ay sheegeen waxay tilmaameen in mashruucan uu soo socday lixdii bilood ee u dambeysay. Waxay sidoo kale sheegeen inuu yahay mashruuca ugu weyn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hirgeliso dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan dhinaca tamarta. هذا المشروع الاستراتيجي الهام الذي يهدف إلى دعم الاقتصاد وتحقيق التنمية في أرض الصومال. مشروع استراتيجي هي الأولى شو الأولى اللي هيسي وقعن وقيس لها كوع دقالة إيرتل في قديسة. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid engineer Faisal Cali Waraabe oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid ahaa mashaariicdii waaweyn ee ay Soomaaliland la gashay waddanka Imaaraadka Carabta. waxa la socotay arrintani heshiiska ee ku maqaanka Israel la socotay airport-ka runway ee magaalada saldhiga ayaa la socotay. heshiiskaas wuxuu qorayay in tamar weyn oo inta ka ballaaran in Berbera laga sameeyo maadaama Berbera ay koriso oo DB World uu sameynayso project kadib oo free zone imaneyso. mashruucan waxaa mashruuc la sameeyey dowladda la siiyey waxay ahayd mar haddaa dowladda la siiyey in shirkadaha private-ka iyo dowladdu ku sharaakoobaan bahe. wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Ciqaal oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay mashaariicdan waaweyn ee ka hirgelay magaalada Berbera gaar ahaan mashruucan tamarta ee ay maanta fureen. waxay ku aadantahay saaxiibadeen waxaan leenahay jazaakum allahu khayran waanu idin mahad celinaynaa laakiin fadlan noo dhammaystira mashruuca oo baatiriyadii noogu dara. shirkadda korontada Berbera waxaan leenahay fadlan qiimaha hoos noogu dhiga ilaa 10 senti nooga dhiga. idinkoon ku khasaari maan waxaan qabaa inay ka faa'iidi kartaan 10 senti. wasaaradda iyo dowladdana mid baan leeyahay waxaan u baahanahay runtii qorshe iyo istaraatiijiyad aynu dhiganno oo aynu qiimaha korontada aynu hoos uga dhigayno xitaa 10 senti 15 sano oo soo socda qorshahaasina laynooga baahan yahay. waxay xukuumaddu xoogga saartay inay Berbera u raadiso layd ku filan oo jaban oo bed qaba oo casri ah. wixii ay xukuumadda Soomaaliland u raadinaysay Berbera wax ayuu ka mid yahay mashruucani oo hormoodka uu yahay ama bilowgiisii uu yahay. falilaahi alxamd waxay noo hirgalay imanka 7 megawatt waxa barbar socdaa 3 megawatt oo dowladda Ingiriisku iyaduna bilowday oo ay noogu dhisayso oo shaqadii bilaabantay. waxaa soo socda iyadana waanu ka hog jiraa mashaariic kale online oo fara badan inaan u soo hagno waddanka gaar ahaanna Berbera oo ah meesha ugu nugul
marka la yiraahdo xagga baahida layd shirkadan blendkan ama korontadan maanta aynu dah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Soomaaliland waxay sheer kula gashay oo triple b kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto aanu isku daynaa imaka inaanu kula noqono shirkada layrka bixisay magaalada taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dowladdu keligeed ma bixinayso layrkii oo magaalada uma qaybinaysa cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sariici oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicdii waaweyn ee qaranka Soomaaliland u hirgalay waxa u mahadnaqay dowladda imaaraadka carabta hadda ilaahay ka soo kow waxaan ugu mahadnaqaynaa dalka imaaraadka carabta oo xiriir wanaagsan saaxiibtinimo iyo walaalnimo naga dhexayso oo inoo fuliyey ama inoo maalgeliyey in 700 megawatt muddo lix bilood gudahooda oo sida u dhaqsaha badan laan socon karo mashruuc u dhaqsa badnaa ay gacanta la galaan ay qabtaan ahaa inay ku fuliyaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadoo ka mid ahayd heshiisyadii xukuumaddu kula gashay imaaraadka carabta in berbera oo magaalada marinkii ganacsiga ah oo magaalada soo koraysa oo wax badan loo rajaynayo inay kow tamarta koowaad ee jaban ay hesho runtii aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa baratasi fushay gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi heshiis lagu kala saxeeday saddex goosood ah warshadda layrka ee magaalada berbera dowladda soomaaliland iyo sidoo kale dowladda imaaraadka carabta oo wadaagi doona maamulka mashruucan oo laga hirgeliyey dhinaca galbeed ee magaalada berbera madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa ayaa kormeer ku soo maray qeybaha kala duwan ee ka kooban yahay mashruucan soolarta amaba laga dhalin doono tamarta cadceedda waxaana tilmaameen in uu yahay mashaariicda ugu waaweyn ee soomaaliland ka hirgalay mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka soomaaliland berbera